سياسي محمود راجا ورسمه او كمدا مسؤولين تحزب قطلها هي كومية ومانتا ورباهنتا كلها اللي مقالة هرقيسا اي حكومة دا سومالي لان وحاو كدفا اي اذا وغي مد اسعاب تا معارض لسومالي لان قواس او كوسا ليسان ان حكومة دو كقابسا وحكا قبشرا علاد دا كتاقن ديگان دا عيلافوين مهمة دا مانتا عن شيغي ناوحي تاي انقو موقف كينا قرنها وحاوي امنقا ان لاعت كايو dowladnimada in la adkeeyo in dadka walaalaha la heshiisiyo moqofkaasna jecla in moqofka dawladda yahay dawladdu way ka hawlgashay ciidamada Falastiiniyeey sameysay kharash aan caadi ahayn baa ku baxa habeen iyo maalinba waxay u socotaa in amniga la xaqiijiyo marka gudoomiyaha Faisal Cali Waraabe oo saaxiibkay oo nin aad u qiimo badan ah saaki markuu yimid wuxuu yiri waa dagaal siyaasadeysan cadeymiisii sagaal qaraba marka waxaan doonayaa cid eedeynaysa inay iswaafajiso ninkan aqta marinaya ee labada beelooda shaqaaqadu ay mareen labaduba ay eedeynayaan cadeyn baa loo baahay marka qoloyinka kale waxay leeyihiin anagu madaxa nagaga taagan yahay qolana waxay leeyihiin shaqaaqada isaga wada marka labada dhinacba waa laga eedeynayaa waxaa u dheer anigu aan u difaacin haba yaraatay reernimo waligeen aan ka hadlin wasiirka madaxweynaha howlihiisa in labada reer bay dhaleen isaga marka waxaa loo baahan yahay inuu carabkaagu uu ku sugnaado cadaalad iyo run markaad nin weyn tahayna waxaad sheegayso inay noqdaan wax aad ka soo dheehatay run referensigaaguna uu cadaalad yahay man qatala nafsan mutacamidan fajazaa'u jahannama خالدين فيها ولو كواريه مختار اسماعيل على تلفزيون يونيفرسال هرقيسه.